dambigaas laygu eedeeyey waa galay ma gelin doodanka qaba. Gaashaan la dhexay Cabdullaahi Abuukar Xasan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ee Galmudug, ayaa weydiinaya 9 eedaysane oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyay jiritaanka dilal iyo dhac ay ka geysteen degmada Mataban. Xafiiska xeerlaalinta oo isku howlay dhacdooyinkan tan iyo bishii aanu soo dhaafnay ee December ayaa ugu horreyn maxkamadda waxa ay horkeeneen maragyadii booliiska ee hubinta amni ka hayay gawaarida safarka u ah gobollada kale isla markaana dhexmara Mataban. Hal xabba ku dhacday, waa kaana shaasi ku dhacday, meeshaas ma ka baxay. Sidoo kale baaraha kiiskan ayaa maxkamadda horgeeyay natiijada baaristiisa. Waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee 9-ka ah, waxay u geysteen ayagoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen kontroolka meesha ka siisayda kontroolka oo la yidhaahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaar, waxay dad sacaba ka qaateen, gaadiid socda masaafira ka qaateen lacag $400. Kadibna waxay soo weerareen kontroolkii, ayagoo qorsheeyay si qorsheysan u soo weeraray oo u soo diray rag ka mid ah ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku sameynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dambiyadaas ay geysteen ragga. Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda la wadaagtay waraaqaha dhaawaca 2 qof oo rayd ah iyo dhimashada askar ka tirsan booliiska, iyadoona gaashaanle sare Cabdullaahi Muuse Keyse uu maxkamadda ka dalbaday in eedaysanayaasha lagu wada xukumo ciqaabta falalkii ay ku wada kaceen. Isbaaraasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawaca qiraal ay yihiin maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa eedaysanayaashan waa kuwii galay falka dembiga ah ee geystay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha. Qareennada eedaysanayaasha ayaa dhankooda difaacooda muujiyey. Marka saas daraaddeeda dhacdadan ay tahay conflict waaye, ciidamadu ka dhaxdhacay mar walbuna dhacaa, axadiya u dambeysay Gurceel uu ka dhaxdhacay, Matabaan uu ka dhacaa, Galgacay uu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa conflictiga dhacay. Dhacdadaas waa 444 eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay isku dhacdhac maray dhinacyo dagaal safin waa. Sidaas darteed waxaan codsanayaa mawakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo kiiska marxuumka magtiisana dawladdu ay bixiso maxkamadda sharafta. La way mahadsan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aan ka soo saari doonta kiiskan xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyay askartan. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.